idin ka codsanaya dawladda Soomaaliya oo ugu sareeyo farmaajo iyo xasan cali khayre in gabadhaasi ay cadaalad hesho, in hooyadeed oo 2 sano iyo 7 bilood daba socotay ay cadaalad hesho. Tani waa habna walaashay nadal meel lagu soo sheego nadal cadaalad buu baahan tahay. Waan sahwiyayaayo qalbigan ka saleelaya. Waxaanu maanta isugu nimi oo meeshaan u taagannahay, waanu isugu nimi oo aanu weerka gudan u xirannahay. Waxa weeye waa gabadha yar oo la gatay, la yiri 7 dhowr qof ay la socotay, keligeedaa lagala haray. Meel ay geeyeen lama hayo, meel ay ku dhibatay lama hayo, meel ay ku duugeen lama hayo, meel ay ku cuneen lama hayo. Dadka intii kale waa la helay, gacantoodana cid ugu dambeysay. Waxaan idinka codsanayaa dawladda Soomaaliya oo ugu sareeyo farmaajo iyo xasan cali khayre in gabadhaasi ay cadaalad hesho, in hooyadeed oo 2 sano iyo 7 bilood daba socotay ay cadaalad hesho, in maxay ahayd ehelada iyo dadka Islaamka ah ee garab taagan ay cadaaladda nadar arkaan. Cadaaladda nadar ha la helo dawladda Soomaaliya, taasaan ka codsanayaa. Culimada Islaamka meel kasta oo ay joogaan dal iyo dibad, waxaan ka codsanayaa inay ii soo duceeyaan, in ay ii soo duceeyaan iyada oo maxay ahayd ducadooda la arko aakhira iyo adduunkaba. Culimada Islaamka waxaan ka codsanayaa inay soo duceeyaan. Waxaan kale oo codsanayaa oo ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, aan ka codsanayaa in dadka daalimiinta ah meesha ay joogaan lay geeyo. Oo aan anigu xogag badan baan hayaa hadda, inta aan miidiyaha soo galay xogag badan oo gabadha hawsheeda baan helay, in lay geeyo, la iina dalbo cimru, la ii dalbo lay geeyana waddanka Sacuudi Carabiya. Ayaan ummadda Islaamka iyo Soomaalidu meel kasta oo ay joogaan baan ka codsanayaa in lay geeyo, oo dadkaasi meeshay joogaan la igeeyo ayaan ka codsanayaa. Waxaan codsanayaa in dhawaaqaygu Soomaalidu waa dad wanaagsan, waa dad isu naxariista, waa dad qofkooda dhiban og, in ay maxay ahayd iskay garab taageen, in lay geeyo dowladda Sacuudi Carabiya, safaaradda Soomaaliya, in halkaas anigu aan maxay ahayday xogta aan hayo iyo xogagaha aan helay haddeer intii aan miidiyaha ku jiray halka aan ka dhiibto. Dowladda Soomaaliya waxaan baaq u dirayaa, dowladda Soomaaliya waxaan baaq u dirayaa ummadda Islaamka, siiba ummadda Soomaaliyeed ee isjecel ee isgarab taagan ayaan waxaan u dirayaa baaq dheer, in waxa weeye fiise cimro alla ii dalbo in Sacuudi Carabiya lay geeyo, iyadoo aan dadkaas dadka gabadhaydu ku maqan tahay aan jeclahay waxa weeye in aan mid waliba meeshuu joogo aan ku gaari karo, inaan mid walba meeshuu joogo oo aan u jeedo in dadka ayaan firfircoonayn, dadka Sacuudiga jooga oo shacabka ay sidii aad moodo inay dadku Soomaaligu Soomaaligaba kaleba ka baqayo. Anigu waxa weeye naftayda waan hurayaa, waan hurayaa meel kasta oo ay xamdi taagan tahay iyo meel kasta oo duqow taagan yahay waan istaagayaa. Waxaan idinka codsanayaa oo mar koobaad idinka codsanayaa oo mar labaad idinka codsanayaa, sidii la ii geyn lahaa dowladda Sacuudi Carabiya la ii geyn lahaa, oo cibro la iigu dalbi lahaa, oo aan u tegi lahaa dhagarqabayaashaas aan meeshay joogaan isu taagi lahaa. Ayaan idinka codsanayaa ummadda Islaamka oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye hiil iyo hooba leh oo u gargaarta ummadooda. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waa u jeedaan oo waxaa jooga dad dhiilaysan, hooyo dhiban, la gatay gabadheedii haysana dadkii gabadha dhibka u geystay hadda caddaynteeda haysato oo aad aragtaan waraaqahoodii. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ay ugu horreysa dowladda Puntland oo ku xigto dowladda Soomaaliya oo ku xigo safiirka fadhiya Sacuudi Carabiya iyo muslimiinta joogta,
oo ay ku xigaan umada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogan waxaan rabnaa umanta meeshaan u taaganahay oo sugunimi gabadha yar ee la gatay ee maanta hooyada dhiban ee haysato cadeynteedii gabadhaas meeshii ay ku dambeysay raadkii ay ku dambeysay aad arkaan sawirradooda ay yihiin in la keeno cadaaladda sharciga islaamka la soo bandhigo oo geeri iyo nolol hadday nooshay qasheen iyo hadday haystaan iyo hadday gateen iyo hadday haystaanba dadkii gacantooda ugu dambeysay ee la yiri moobeeladeedii bay hayaan sharcigeedii bay hayaan ayaga cid ugu dambeeyay waa kuwa sawirradooda aragtaan waxaanu codsanaynaa oo ka codsanaynaa adduun weynaha ummada Soomaaliyeed dal iyo dad meesha ay ku nooshahay ay ku nool yihiinba in wax loo qabto hooyada dhiban iyo ehelada dhiban inay gabadhaas cadaalad hesho Soomaali ama Islaamku meel kasta uu jooga Suuudiga waan ku badana Soomaalidu way joogtaa Islaamku uu jooga safiir baan ku leena waxaan ku cusaynaa safiirka Soomaaliya u fadhiya uu jooga in uu dadka sharciga Islaamka la horkeeno hadii la keen lahaa Soomaaliya hadii maamada dhiban la kaxeyn lahaa Islaamka dhan waxaan ka codsanaynaa gabadha yar inay hesho cadaalad haday dhimato iyo haday nooshahayba dadkii la yiraahdkeeda waa ugu dambeeyeen waa dadka idinka muuqda sawirradooda halkaas waa dadka maanta aan qarsoonayn waa dadka maanta qof walba oo diir naxari uu arko wajigooda waxaan ka codsanaynaa ummada Soomaaliyeed waxaan mar labaad ku celinayaa dawladda Puntland dawladda federaalka ah farmaajo khayr islaamka culimada aqoonyahanka wax garadka dal iyo dibad meel kasta oo islaamku joogo in hooyada dhiban loo daan qaado oo hooyo haddii dad weyn ka samira dadkeenu uu dhinta 24 saac laakiin waxaa dhib leh gabarku qofku maqan oo ka meelo aadan garanayn oo wixii cunay iyo wixii gataba aad halka ku aragtid waa in la hoggaamiyo cadaalad annagu intaas aan codsanayna ilaahayna waxaan ka baryaynaa gabadha yarta inuu ilaahay ka soo dhigo dayax iyo qorax inuu ilaahayna u fududeeyo maamada ooyaysa aanu la ooyayno inuu ilaahay u fududeeyo waxaanu rajaynaynaa ummada Soomaaliyeed dawladda federaalka safiirada caalamka ilaahay kala fadhiya dawladda Puntland inay aqbali doonto gabadha codsigeeda inay aqbali doonto oo naga aqbali doona ayaan rajaynaynaa ilaahay idamkii intaasaan rajaynaynaa waxaanu maanta isugu nimi oo meeshaan u taaganahay oo aanu isugu nimi oo aanu weerka gudoon xiranahay waxa weeye waa gabadha yar oo la gatay la yiri 70 iyo dhowr qof ay la socotay keligeeda lagala haray meel ay geeyeen lama hayo meel ay ku dhibatay lama hayo meel ay ku duugeen lama hayo meel ay ku cuneen lama hayo dadka intii kale waa la helay gacantooda cid ugu dambeysay waana dhagar qabayaashku halkaa ka muuqda waxaanu codsanaynaa oo caalamka ka codsanaynaa dadka in cadaaladda la horkeeno intaasaan codsanaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu miya hadalkii intii la dhahay waa la dhahay anagu waxaan codsanaynaa wax badan ma hadli karno gabadha yartay inay cadaalad hesho si degdeg ah maamada intay dhibanayd ama aamus kartay way aamustay si degdeg ah inay cadaalad u hesho wax looga qabto daalimiinta halkaada u jeedaan sawiradooda qof walba oo arkana in maxaan ku raadaha hadalka uu sheer garayo oo baraha bulshada lagu faafiyo oo dadka si degdeg ah wax looga qabto assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim degniini yo waxaan diraya dardaaran culus degniini yo waxaan diraya dardaaran culus madaxda Soomaaliyeed iyo mas'uuladii madaxda Soomaaliyeed iyo mas'uuladii safiirada Saudiga iyo nofadhiya sanaba safiirada Saudiga iyo nofadhiya sanaba salaan iyo waxaan u diraya su'aalaha salaan iyo waxaan u diraya su'aalahan oo waan sahwiyayaayo qalbigan ka seleelaya oo waan sahwiyayaayo qalbigan ka seleelaya
قبله الصومالي دل سهن سنجري قبله الصومالي دل سهن سنجري وقس سنجي وعاني سوريا ذاك ديبي تري وقس سنجي وعاني سوريا ذاك ديبي تري سنع لقدو فيا سف الله سنع لقدو فيا سف الله حدود دا سعودي قانا صارق يو فرديا وسوق يلاقى يفسدي وسيلة دو غفورا حدود دا سعودي قانا صارق يو فرديا وسوق يلاقى يفسدي وسيلة دو غفورا دلالين تانكا صو مقدم مرياها dilalin tan ka soo muqda miidiyaha bulshooy ma qal mid mid bulshooy ma qal maanta mid mid baan u sheegaya bulshooy ma qal maanta mid mid baan u sheegaya tuqowa daliya maam buka daabula tuqowa daliya maam buka daabula tuqowa daliya maam buka daabula حدود دا سعودي غانا سارق يو فرديا وسوق يلاقي يبسدي وسيلة دو غفوران حمدي قبدها شرف تودي ما تحفيدين حمدي شرف حمدي قبدها شرف تودي ما تحفيدين نواد حصيصة حمام بدو قيستا وواد حصيصة حمام بدو قيستا ووالاغا حيوب شحرية دايدل ووالاغا حيوب شحرية دايدل وحاسد باتها يا ربي نرتكو حسي وحاسد باتها يا ربي نرتكو حسي دقوا ودالين وين الظلمي لطهي دقوا ودالين وين الظلمي لطهي ميان مسلم شوقين ما شيكو ميدي نظر ميان مسلم شوقين ما شيكو ميدي نظر مرخاتي يا مرق ميان ميت كلاغا اهين مرخاتي يا مرق ميان ميت كلاغا اهين مكليغا با دوبتا ودخداي ودفيري مكليغا با دوبتا ودخداي ودفيري وردالين با تهاي ربي نرتكو دولي امين ودالين با تهاي ربي نرتكو كوغودلي الله نظر لا هلن عابكين او جبا الله نظر لا هلن عابكين او جبا خيادن قيريسن ابهن قلبيك كغوبن خيادن قيريسن ابهن قلبيك كغوبن ولا لهن ودا قشوع عن وحقبن كرين ولا لهن ودا قشوع عن وحقبن كرين قرابي اهل بربي او قلبي قدو امين امين ولا لهم وذا قشوع وحقابا كرين ولا لهم وذا قشوع وحقابا كرين قرابي اهل بربي او قلبي قدو امين امين قول وديغا غرغاري كارا الهو قول وديغا غرغاري كارا adigan geeshiya qabiil ku gargaarahayn adaan geeshiya qabiil ku gargaarahayn adaa galadaada dunido dhan laga gurta adaa galadaada dunido dhan laga gurta adaa garanaya nadar goob kasta ay fadhiido adaa garanaya nadar goob kasta ay fadhiido iga gargaari kara ilaahow guule adiga gargaari kara adaa geeshiya qabiil ayarena cadaalad hesho oo cadaalad degdeg ah hesho cadaalad baan codsanayna cadaalad baan rabnaa gabadhaayir sadaalimintaad u jeedaan oo dadka cunay awlaadoodii oo manaxayaasha oo magafayaasha in ilaahay soo qabtan ka barin madaxweynaha waxa ka rabnaa cadaalad culimada waxa ka rabnaa cadaalad wixii islaam oo dhig islaameed ku jira waxa ka rabnaa cadaalad
سعود عربي وعن قربنا عدالت ميل والباء مسلمين سفير كفدي وعن قربنا عدالت ميل والباء مسلمين الجوكتا وعن قربنا عدالت إن قبل دايرتا لوغبتو ما مدى هو يضا يدبن لوغبتو أباها مسكين كا يدبن لوغبتو مسلمين تل لوغبتو ما ربنا مسلمين عدالت بارمنا در يد بيت عدالت بارمنا عدالت بارمنا إنو لو سمايو نلو سمايو ونلو دادالو وان لسيحان وان لفريسان بارمنا وان لله وان آذي أن نلو كدادان عرمنا مسلمين تريقا مسلمين تاكو جرتو علمدو مدحوينو وحو البوارمنا هديك بولان تاي هديك مفدرال كتاي هديك سعود عربي فصير كفريا تاي كل عدالت بيربتا كبدا يرسى عدالت بيربتا هو يد عدالت بيربتا بيهد عدالت بوربا تتكا مسلمين تاي هماني امان السيحان ووالالي هينا عدالة بين رمان مسلمين وستاقة مسلمين وستاقة عدالة بين رمان إن شاء الله.